anigu intii aan dalka ku soo noqday kamaan hadal arrin siyaasadeed, laakiin maanta waan ka aamusnaan kari waayey khilaafkan siyaasiga ee dalku galay. Siyaasi Maxamed Cumar Arte oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Soomaaliland ayaa markii ugu horreeyey waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadda Soomaaliland tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliland uu cafis u fidiyey. Waxaana uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya ee kasoo jeeda Soomaaliland ka hor intii sanadka hore aanu madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u fidin cafis madaxweyne. Maxamed Cumar Arte ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay xaaladda dalka markii ugu horreysay, waxaana uu ka hadlay dhowr qodob ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha iyo sicir bararka ee ka jira Soomaaliland, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah, nabadgelyada, iyo sida looga bixi karo xaaladda siyaasadeed ee hadda dalku galay. Anigu intii aan dalka ku soo noqday kamaan hadal arrin siyaasadeed. Maxamed Cumar ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee ku aadan doorashada ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo ay isku maandhaafsan yihiin, isagoo oo ku baaqay in miiska wadahadalka dib la isugu soo laabto isla markaasina la raadiyo xal lagaga bixi karo xaaladda siyaasadeed. Laakiin maanta waan ka aamusnaan kari waayey khilaafkan siyaasiga ee dalku galay. Naxajeclo badan ayaa dalka iyo dadkaba iga haysa. Caqabado waaweyn iyo duruufo adag ayaa inagu geedaaman. Wax badanna waan ogahay, khataro khaarijiya iyo kuwa gudaha inagu soo wajahan waxa aynu u baahan ama waxay u baahan yihiin in siyaasad laga midaysan yahay lagu maareeyo oo aynaan qabyaalad isu kala gurin oo dadkeenna ree hebel iyo ree hebel u kala qaybin. Siyaasi Maxamed Cumar Arte ayaa waxa uu ka waramay waayihii iyo dharaarihii uu soo joogay Soomaaliland, halgankii gobonimo doonka, iyo weliba sidoo kale sidii looga soo kabtay dagaaladii sokeeye, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta in la xasuusnaado waxyaabihii la soo maray. Soomaaliland maanta uma baahna in lagu gorgortamo amnigeeda iyo xasilloonideeda siyaasadeed ee ka jirta. Mana aha wax si fudud ku yimid. Dhiig baa loo daadsiyey, dalkii baa loo burburiyey si xorriyad iyo sharafta aynu ku naaloonayno loo helo. Waxaan soo aragnay Hargeysa oo aanad waddada aad marto ka leexan karin baqdin laga qabay in miina kula kacdo. Maantana sida aynu doonno ayaynu ugu daashadaashoonaa. Maanta wixii la soo maray in la ilaawo oo dib loogu noqdo wax dadkeennu ka heshiiyeen 1979 oo ah nidaam siyaasadeed oo madaniya oo doorashada madaxda sare ee dalku na ku salaysan tahay, doorashada oo dastuurka iyo xeerarka ka farcama aasaas u yihiin. Maxamed Cumar Arte ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku soo qaaday qodobo uu arko inay xal u noqon karaan sida uu sheegay ismarinwaaga siyaasadeed ee ka dhex jira xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Haddaba maxay nala gudboon oo loo baahan yahay in la sameeyo? Kow, xukuumadda iyo labada xisbi inay hakiyaan wax kasta oo khilaafkan sii hurin kara, isfahamna laga gaadho xalinta khilaafka ka dhexeeya. Labo, madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada ee loo xidhay ka qayb qaadashada mudaharaadka la soo daayo. Saddex, waxaa ceeb inagu ah inaga oo guurti leh iyo madax dhaqmeed waxtar leh, markasta oo ismariwaa siyaasadeed dhaco maaha in madaxda siyaasaddu dhaqan ka dhigtaan in beesha caalamku ina dhexdhexaadiyaan oo dadkeenna aan jahwareerino. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa salaadiinta, culimada, ganacsatada, aqoonyahanka inay sii wadaan dadaalka nabadda ay ugu jiraan oo ay ka midho dhaliyaan door muuqdana ka qaataan dowladdu iyo madaxdeedu oo madaxweynuhu ugu horreeyo in tanaasul badan ay muujiyaan, waayo mucaarid iyo muxaafidba idinka xukuumadu ah. Adeega badani waxba ma hagaajiyo, waa inaad xadhigga
dankiina ka dabcisaan ugu dambeyna siyaasi maxamed umar arte ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed iyo waliba sidoo kale sicir bararka xoogan ee hadda ka taagan somaliland isagoo ugu baaqay xukuumadda iyo waliba sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah inaan lagu mashquulin siyaasadda isla markaasina aan lagu ilaawin xaaladda mira'adanimo iyo xuquuqda muwaadiniinta in qorshe qaran laga yeesho abaarahan soo noqnoqonaya ee mar walbaba waxaa la yidhaahdaa dad keenay in abaaruhu soo noqnoqdaan oo gobol iyo degmoba qorsho la yimaadaan ay ku kaga hortegayaan ama ay isku dayayaan inay wax kaga qabtaan in abaarahan soo noqnoqonaya. Beerkeenna alla burcad isku mariyo oo aan la nimaadno wixii aynu caadada u lahayn oo ahayd in lagu heshiiyo mar walbaba laga heshiiyo wax kasta oo adag oo ina soo mara. Hadalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee siyaasi maxamed cumar carte uu kaga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka somaliland tan iyo markii madaxweynaha somaliland uu cafiska u fidiyey sanad ka hor. Maxamed cumar carte ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay soomaaliya isagoo ka noqday ra-iisul wasaare ku xigeen. Axmed Shimaali, Honkeybal TV, Hargeysa.